وحنا وشقد قرنك أيدي المخصيصة عدة وطالة خصيصة مسلمين توطالة وح سؤالة أو أنا ودي كرتانا بتشيل ما دابا شقد عنو سويديني أما شقد عنو هينو أيدا وح بدن كوجين guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay masuuliyiinta banka dhexe ee Soomaaliland kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidiyanka uga warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka xildhibaan Mustafa Khayre iyo sidoo kale guddoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xamud Jibriil ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Injineer Cali Cabdullaahi Daahir oo ka warbixiyay waxyaabaha ay guddida ka wada hadleen shir baan maanta lahayn shirkaas waxa weeye waxaan lahayn madaxdii banka dhexe ee Soomaaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasmihii guud iyo saraakiil kale guddiga ilaalintii dabagalka hantida qaranka u yeelay shirkayagaana waxaa hadda la ka dhigay guddoomiyihii guddoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa hadda la ka dhigo xubinka ahaa shir guddoomiyihii maadaama waxa weeye shir guddoomkii golaha uu yahay waxaan iska wareysanay iyo warbixintii aan iska wareysanay iyaguna ku soo dhawayn doonaa nuxurka ama ujeedada kulankan wuxu daarnaa xisaab xirkii hore ee sanadkii 2022ka oo ahayd ama odhosku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xirkii bankiga dhexe 2022ka xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd saasay guddidu ugu yeereen inaanu gudagalno oo aan hawshan isla saxno maadaama xisaab xirka 2022ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023ka maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiilyahay xisaab xirkiisa inuu soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo duriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo shadcaan u xaq lahayd ay noo keento runtii wax fara badan baan ay si calool u fayoobile xilkasnimo leh wanaag leh wax dhisid leh ayay guddoomiyaha banka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen si fiican bay ugu qanceen waxaan kaloon iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa public accounting committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkastama leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay oy su-aalaha ay weydiiyeen waxay labada dhinacba islaaf garteen oo aan markhaati ka ahay in wax fara badan ay sixitaan u baahan yihiin waxna waa shaqada qaranka oo idinma khusayso cidda u taallay khusaysaa mas-uuliyiinta u taallo waa sidan iyo waa sidan midna heli maysaan waxaa isla garanay waa la saxayaa wax xeerashii waa la dabaqayaa wax wanaag kor baana loo socdaa waxbaana la dhisayaa laakiin uma baahna isdhaleecayn iyo waa sidan iyo waa sidan wax la odhanayana ma jirto wayna sax maysaa aad iyo aad baa mar labaad guddoomiyaha banka dhexe iyo agaasimihiisa guud iyo agaasimaha xisaabaadkaba anigu mahadnaqayaa alfa mawruuq baan lahay sida wanaagsan ee calool baxdin leh ee aad noogu waranteen ee aad noogu sheegteen guddidana mar labaad baan shaqadeeda waajibka ay u gudanayso xaqiiqatan golaha wakiilada cusubi wuxuu noqon doonaa golo wakiil oo ka duwan kuwii soo jiri jiray waxbuu dastuurka iyo shuruucda iyo dalkaba uu dabaqayaa kuwa cusub oo maaliyadeedna uu keeni doonaa insha allah aad iyo aad baan guddidaan ugu mahadnaqayaa gaar ahaan guddida public accounting committee iyo golaha wakiiladaba si guudba shaqadooda ay had iyo habeen ay gudanayaan ay sida fiican u gudanayaan saasaan idinkana idin mahadnaqayaa wax su-aalaa oo aad weydiin kartaana ma jiraan maadaama shaqada aanu isweydiinay ama shaqada aanu hayno aydan wax badan ka ogeyn runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada saaka waxaan u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee banka dhexe inaanu uga xog warranno arrimaha banka dhexe aanu u idmanahay sida shuruucdu dhigayso
iyo xisaab xirkii 2022ka xiyaanaga naga xuseeyay adigu si fiican baanu isku fahanay runtii gudoomiyaha kuleyka saddexaad balabaad ba ayaa gudoominayay gudoomiye Cali runtii si fiican oo dhameystiran ayaanu isku wareysanay iyaguna su'aalana weydiiyeen ana uga jawaabnay waana shaqadii caadiga ahayd ee hadii jiraan aanu lahayn aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha gudoomiyasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay aadna waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري ما عاد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها